بسم الله الرحمن الرحيم كورنتي وعن وناكسن اخيرتها هودا نغا داوتاي مركز وضافها دنيدا كجوغتان كنا سو دوادا برنامج شي مدشا كلسن او مالين كاستا او خميسا ساعه مغارات لندن مركا اي تاي 6 غرامي مو اتي توسو داوتان استوديو هيغا مغارات لندن برنامج شي مدشا كلسن داوداي قلب وحنا كو قادان دغنا موضوعيه حق السياسه اي ارمها بلشدا نسولنا هي مركز ان بدن وحا وباهين ان غود اهم با لالا وداغو بشوينتا سوماليه todobaadkan iyo barnaamijka madasha kalsan waxaan jecelahay daawadayaal inaannu idin la wadaagno arinta naxdinta leh ee Abrahamba wareegay ama ka socday goobaha bulshada Soomaalida kulmaan haday noqon lahayd xagga wargeysyada xagga TV-da iyo xagga baraha bulshadaba arintaas oo runtii aad iyo aad looga naxo marka la eego dhacdadaas fooshaxun ee ka dhacday magaalada Galkacyo ee Puntland waa arinta ku saabsan gabadh yar oo Soomaaliyeed oddadeedu ay tahay sagaal jir laguna magacaabo Xaliimo Cabdirasaaq Abdullahi Salaad loogu geystay waxa afka Ingiriiska lagu yaqaan loogu yeero kufsi ama rape arintaas oo in badan ay bulshada Carabka ay ku haysay ayna hadal haysay ayaa waxa ay salka ku haysaa sida wararka aanu ku helayno kadib gabadha yar oo iyadu ku nooleyd waalidkeeda la nooleyd magaalada Galkacyo ee Puntland in isla waalidkeedii aabaheed oo adeer ahaan ugu toosan lagu eedeynayo inuu falkaas aw isagu awgeystay arintaas oo dabcan in badan argagax iyo wadna xanuun ku noqotay guud ahaanba dadkii deganaa deegaanka magaalada Galkacyo ee arintii waa ay sii socotay sida aan warbixinta ku hayno gabadhii yareed oo xanuun la ildaran ayaa sanad loo sheegay ama wararkan ku hayno aabaheed oo hooyadeed markaa iyadu qabay oo naabihii dhabta aan ahayn adeer ahaan ugu toosan dabcan loo qaaday gabadha yareed dhanka iyo Soomaaliland gaar ahaan magaalada Burco ee gobolka Tugdheer iyadoo caafimaadkeedu liito ayaa warka saanu ku hayno gabadha yareed waxa ay ku qulbaxday isbitaalka guud ee magaalada Burco warbixino kala duwan ayaanu idin ka haynaa muuqaalo kala duwan ayaanu idin diyaarinay oo idin fahansiin doona guud ahaanba mowduuca aanu ka hadli doono ee ku saabsan Xaliimo oo sagaal jira oo sida la sheegay u dhimatay jirdil ama kufsi loo geystay awna u geystay odagii ama duqii qabay hooyadeed waxaan jeclahay bal marka hore si aad noola ogaataan mowduuca iyo halka aanu ka bartiirayneyno ee muuqaalka u horeeya aanu nala daawataan oo ku saabsan isla magaaladaasi Galkacyo halkaasi oo waqti badan u galiyay wariyayaasheena kala duwan ee ku sugan magaalada Galkacyo iyo magaalada Burco magaalada Galkacyo arintan ay ka bilaabtay ayaan jeclahay bal marka hore muqaalada inaan dala wadaagtaan si aad u ogaataan waxa ay salka ku hayso wariyaheena halkaa ku sugan Xasan Fantastic ayaa warbixin kala duwan noogu soo diray taawasho waxa dhammaan baaxadda Kalsan TV gaar ahaan barnaamijka madasha Kalsan Faisalow arinta ugu hadlaynta badan ayay noqotay arintan arinta soo ku saabsan ee kufsiga ka dhacay magaalada Galkacyo ee gabadha sagaal jirka ahayd ee ilaa iyo sheekadeedu taxneed ee magaalada Burco waxay ahayd arin markaas si weyn bulshadu markaa ay u hadalhayeen in Faisal ee qayb ka mid ah bulshada ku dhaqan ee magaalada tan Galkacyo ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida ay u arkaan Faisal arintan xitaa waxa ay bulshada ku dhaqan ee magaalada tan Galkacyo ay tahay arinta ugu hadlaynta badan oo marka eegto labadii qofba ay isweydiinayaan arintan kufsiga sidoo kale bulshada iyo qaybaha kala duwan iyo siyaasiinta indhargaradka inta badan waxay arin ay u hadlayaan xitaa arintan waxa ay dadku ku sheegayaan marka aad wareysato inay tahay fal aysan weligeed arkin dabcan si weyn ayayna ugu hadalhayaan mida bulshada ku dhaqan magaalada Galkacyo ayaanu la dhaqaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga Kalsan waxayna ka warramayaan sida arintan ay tahay alaykum waraxmatullahi wabarakaatu annaga waxaan nahay dunooyinaha dhalinyarta ee galmudug kulley kufsiga waa wax aad u xun qofka macnaha isaga samaynayo waxay lamid tahay asoo isbaaran dhigto kale kuwa isbaarada iyo kuwa kufsiga sameeyo waa hal
مرحبا دي لاي مدني ما لاكس ودرجس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس الصوماليات خلط خر الله تعالى قبلها وصي اشارات السلام كيف بدنا نعمل انا ضلت وحص وحرمنا وايد فوق عم وقع برضه بشوط ومن ان طرف عندنا الضخ هذا اللي يقوى وحده بها يويه اضو الضحى وحا كثير انا بس الصوماليات كيف عنا مش على المجلس كيف عنا هن وحرمنا سجل وحا لو قبطه هي صدق كل باهي كرسي اشارات الاسلامي قالوا كيف عنا ومن حسب عنا ومياش اساسي او وحنبار او قم او طلعه وصورته لي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كرسي لو في سريو ابلا الصوماليات غير عن طايره في سوق الرياض وام هذه دواعي سمعت عمر هذا كان وقت معي سوى الوقت كمان تقولوا ان عندي بريروتين هاي في عندي اي وقت خلاص حاجه في هلك اي حاجه مين هذا اللي anaga maanta ninka iyo naagta waxaan noo isku keenaynaa anagoo xaq islaam ahaan u hadlayna dhibaatadan dhacdo muuqata waxaan leenahay ninkaas iyo naagta waa laba dambile qof walba dambiga uu leeyahay inuu qaado ayaan ka cabsanaynaa Soomaaliland oo cilmi isku soo gudbin anaga Soomaali waan noo Soomaal meeshii dhibku la gaarsiiyay ayaa markaan gacanta ku haya gabadha yarta ayuu soo gaarana dariskii baa sheegay hadda ayaas ku qoray hadda inaa Facebook soo dhigay hooyadeedna intaas way qarinaysay ninkeedu wuxuu sameynayo ayada korkeeda ulaha u yaa ku yaala waan arkaynay waana waxaa la yiraahdaa shan weel kama tilaabsata laakiin shan weel bay ka tilaabsataa baa la yiri kulli nolosheeda ku haysatay laakiin nolol darrada ka dambaynaysa iyo aayad xumada kuma haysata shan waa naag aan ra'yi lahayn waxaan marka aan dambiga ku saarayna waxaa la yiri ninku gabadha markii dhibaatadu gaarto gabadhii si xun ayay noqoto oo caafimaadka la geeyay yaa dalalii gabadha ana dalu ku yiri raali baa ugu hadalay inuu yiraahdo ana dalay ma fahanti wax ayadu qirtaana oo aan ku hayno ay tir ninka gabadha ma dalin dhibaatadaas aan soo gaartay labadeen ma hayno waxaan maqlaynaa inta soo istaagtay inay tiri waxaan dawladda Soomaaliland ku codsanayaa wixii gabadhaas dambiga u geystay inay maxkamada keena ayada cadeynaysa ayadan ka doonayna maxkamada gabadhaas dibka soo gaaro dhan hor iyo dib ayada oo ayaa ma cadaynaysa cadayntana ayaa laga sugayaa waa hagaag muuqaalkaasi dabcan waa muuqaalkii ugu horeeyay ee saad arkaysaan qaar kamida masuuliyiinta gaalkacyo iyo shacabka gaalkacyo ayuu ka dareen cilinayay arinta naxdin tale ee ku dhacday gabadha yar ee 9 jirka ee lagu magacaabo Xaliimo Cabdirsaaq Cabdullaahi Salaad waxaan jecel inaan fahanno inaan isku xirno arintan waxay ka dhacday magaalada gaalkacyo ee ka dhacday kabaad gabadhii saan war ku hayno gabadhi yareed oo la ildaran oo xanuunsanaysa ayaa aabaheed oo hooyadeed qabay oo ka qaaday magaalada Gaalkacyo oo hooyadeed laftigood ay raacday waxa uu geeyay magaalada Burco ee Soomaaliland gabadhi yareed dhaqaatiirtii Burco markii ay baadheen ayaa waxa iyaguna cadeeyeen in gabadhaan dhaawac ku yeela aanu ahayn dhaawac caadi ah laakiin uu yahay dhaawac ku saabsan kufsi aakhirkiina ay u dhimatay ilaa iyo haddana ay ku jirto qaboojiyaha isbitaalka guud ee magaalada Burco saasina waxa xaqiijiyay ee guud ahaanba agaasimaha guud ee magaalada Burco oo lagu magacaabo Cabdi Kariin Hayaan Maxamuud waxa hagaag muuqaal kale ayaa noo soo socda oo damcan ku saabsan barnaamijkan madasha kale salaano ku qaadan dhigayno arintan naxdinta leh ee Burco ilaa gaalkacyo ilaa iyo Burco isdaba taxan marka horese aan ku soo dhaweeyo madasha way gala qayb galayo Dr. Abshir Cabdalla Mansuur
oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee degan magaalada London ee ahna takhasus guud ahaan ba cudurrada guud gaar ahaan qaliinka ama waxa loo yaqaan general surgery oo igula sugan studio hayaga magaalada London Abshir Solo aad iyo aad ayaan u dhawaahay Faisal miyaad wayay aan Abshir waxaanu ka hadlaynaa 9 years old 9 jir weey waxaanu ka hadlaynaa gabadh yar oo 9 jir ah markii hore ma oran karnaa waa kufsi arrinkan uu ka weyn yahay kuma magacaabi karno kufsi marka laga hadlayo cunug yar ereyga loo isticmaali karo waxaanu abuse ama isticmaal si xun u isticmaalid kufsi wuxuu imaanayaa gabar weyn ama qof wax yaqaano ama qof oo maxaan ku dhahaa qaangaar ah marka oo loo geysto maxaan ku dhahaa reeb ama kufsi loo geysto ayaa la laakiin cunug yariisa oo la garanayn ilaa inta intee ah ay waxaan ku dhacaayeen laguma magacaabi karo kufsi way kasii weyn tahay tan kalena waxa meesha yimid dhimasho marka arrinka aad ayay u arrin u foolxun u yahay way in abuse ama in si khaldan loo isticmaalo gaar ahaan haweenka xurriyadooda aan la duudsiyo markay timaado arrimaha jirkooda iyo wixii kale ay xuquuq u leeyihiin oo aynu ognahay diinta islaamku inay ilaa xad ay ilaalisay wadamadan kale aynu deganahay qolbaha iyo wadamadan galbeedkuna ay runtii ciqaab badan qofka lagu helo dambigaas uu ka mudanayo imisu qaybsama imisa loo kala qaybin karaa abuse-ka ama si wuxuu u noqdaa afar nooc uu noqon karaya waxay dhahaan si jir dil oo kale waa physical ay dhahaan cunugii oo la garaaco ama maxaan dhaawacay wax la gaarsiiyo wuxuu noqon karaya sexual abuse ama u tagitaan faraxumayn wiilna wuu noqon karaa gabarna wuu noqon karaa waa la wada furxifala xumayn karaya emotional ayaa jiro oo xumayn asagana wuxuu noqon karaa marka la caynaayo caruurta ama la qalbi jibinayo ayuu noqon karaya mid kale waxaa jirta neglect cunuga aan haysanin waxa uu u baahnaa cunto ha noqoto nadaafad ha noqoto dhar ha noqoto uu ka baaba'san yahay ka dayac oo jiro intaas oo abuse ah afartaas u kala qaybisaa dowladaha ay u kala saaraan way in hadaynu kan mowduucna aynu ka hadlayno ee ku saabsan in si xun oo masi khaldan loo isticmaalo walaal ilmo yar oo 9 jir ah galmood waxa Soomaaliga lagu yiraahdo sax maxaa uu ka duwan yahay kuwa kale waxa ayaba baro badan ayuu kaga duwan yahay consequences ama dhaawaciisa ayaa ah dhaawac sii soconaya markii cunuga uu weynaado xitaa sii socon doono oo mashaakil aad u tiro badan oo nafsiyan ah u keenayo oo noloshiisa dhan laga yaabaa inay ku baaba'do ayaa laga yaabaa in kaas ayaa ugu weyn waxyaabaha oo uu keeni karo abuse-ka hadii ama gabar ahaado ama wiil ahaado hadii waxyaabahan lagu sameeyo way abshir sawir ka warqabno in arrintani waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayay ka dhacday Puntland dabadeedna gabadh yar oo xanuunsanaysa hooyadeedna maynu arki doonaa muuqaal kale waxa ay sheegtay ama ku anducootay in kaadida aanay gabadhu xajisan karin marka iyada iyo aabaheed oo iyada qabay laakiin iyada tayar aanan dhalin burca la geeyay in aan dhakhtar ahaan halka loo geeyay baaritaan ayay sameeyeen dhakhtarka iyo isbitaalka guud ee magaalada Burco iyo isbitaal kale ayaa lagu sameeyay gabadh yar dabadeedna dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen in kufsi qeyr caadi ah gabadha yar ee 9 jirka ee lagu magacaabo Xaliimo Cabdirsaaq Cabdullaahi Salaad in loo geystay baaritaanada ay mareen wax ma nooga tilmaan kartaa sida aad taqaanid Faisalow dhakhtarka marka uu qalin jibinayo waa la dhaarinayaa in uusan maxaa la lahaa waxyaabaha qaarkood uusan ku xadgudbin waxyaabo fara badan ayaa lagu dhaarinayaa marka dhakhtar kuma dhawaaqi karo ma dhihi karo wax aana jirin waxaas baa la sameeyay ma dhihi karo marka uu arko in meesha dhaawac uu jiro gabar yar oo qof weyn isticmaalay oo wax banaanka ah xataa qof caadi aan dhakhtar ahayn arki karo waayo mar haddii meesha imaado dhibaatooyin xagga kaadidii ah oo mashaakilaad imaado dilaac baad arkaysaa dhiig baa arkaysaa oo mashaakil tiro badan ayaad arki karaysaa kaas markii ay dhakhaatiirta arkaan haddii ay ku dhawaaqaan ay soo bandhigaan media u bandhigaan taas waxaaneed waxa waaye wax xaqiiqa ah oo jiro waaye haddii ay dhakhaatiirtii reer Buura ay banaanka soo dhigeen way sidaynu kor qabna gabadha yar hadda waa u geeratay arrinkaas daraadii sida aan warbixinaha aanu ku hayno haddiiba ay sii noolaan lahayd consequences intee le'eg ama raad intee le'eg ayay ku sii yeelan lahayd waxa ay yeelan lahayd dhibaatooyin ah
كان فيزيكال كدواعيده جيرك لا جيستي وحا كسي درن دواعيده نفسيقه اه ee gaari ayaa ka sii daran sida aad taqaanid in markii ay weynaato hadhow ayaa waxa uu imaanay mushkilad oo nafsiyana han noqoto walwal anxiety lahay han noqoto depression han noqoto panic attack han noqoto maxaan ku dhahaa ilaa iyo xeer hata schizophrenia inay waalato oo flashkaas waxaas ay ku soo noqnoqonayaan bulshadu qofka ka go'aaya hadii aan tusaale ahaan kaaga taabto cunug yar oo la isticmaalay sidee ku fahmi kartaa in caadi ahaan ama dhaqtar ahaan ama haddii uu kooso dadka keerka oo sameeyo ku waxaad arkaysaa in araf fara badan ee cunuga ka muuqanayso oohin tira badan inuu ka go'aayo bulshada in cuntada diidaayo in hurdadii ka xumaanayso in bulshada meel la isugu imaanay la baxa hadii la yiraado oo diidaayo oo bulshada ka go'aayo in self esteem is qiimad bini'aadamnimadiisa ee asaga ay qabay inuu hoos ay u dhacayso inuu isu haysto inuu dambiile yahay waxyaaba aad u tira badan ayaa macnaha qofkii dhaawac gaaraya tan ugu dhow marka oo hadhow ay noqoto gabadhii in ay guursato ama caruur ay yeelato kama baabayaan dhibaatadan nafsiyanka ah gadaal ka soo baxayaan tan ugu daran ee raacayso hadii gabadha noolaan lahayd taas ayaa aad ugu halis u ah abshir sidaynu ka warqabno alxamdulillah bulsho muslim ayaynu nahay dhacdooyinkana waa dhacdooyin runtii aad iyo aad inoogu yar marka qaarkoodna waxaa dhacda in bulshooyinteenu ay markii waxaan dhacaan tani waa arrin ka duwan dabcan laakiin markii waxaan dhacaan in ay arrinta la qariyo oo ama gabadha yar in xaalmarin la siiyo ama intoo reerka loo tago marka wixii si loo firdaamiyo oo aanay arrintii bannaanka usoo bixin gabadhii soomaaliyeed basharka iyo xoogga intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg ku dhacday si gaara loo firdaamiyey ama odayaal iyo loo adeegsaday laba reerood iyo intay isgara fadhiisteen layidhi inay arrintaas aan qarino raad intee le mar kale ayay ku yeelan kartaa isla gabadhaasi arrinkaas oo ku dhaceen la qariyey ana bannaanka la soo saaray anoo ka faa'iidaysana su-aashan muhiimka ay weydiisay ayaa waxaan dhihi lahaa familiyaasha oo dhan ayadoo reer loo eegaynin ama marka shay uu ka dhaco guriga ama ay geystaan dadka oo ahalka guriga ah qarintooda soomaaliya aaday ugu badan tahay iyo wadamada qaar ka mid ah muslimiinta iyagoo dhinacyo badan ka fiirinaya dhahaya ceeba imaanayso laakiin aana u daneynin cunugaas mustaqbalkiisa iyo dhibaatada kasoo gaari doonto ama weligiisa wadan doono iyadoon laga eegi doonin sida hadda aan kuu sheegayay cunugii wixii markii odayaal ama dad ay ka wada fadhiistaan arrinka ay baabiyaan laakiin ma aysan daaweyn cunugii cunugii weli dhibaatadii iyo tig ku daran ta ka daran ayaa u imaanaysa mustaqbalka noloshiisa way sida looga hortagaa marka waxaa looga hortegi karaa in horta education la tababaro waalidka guriga laga bilaabo oo aada laisaga ilaaliyo in maxaa laha ay dhici karaan waxyaaba noocan oo kale ah in aan la qarinin waalidka laftirkiisa iyo cunuga afka laga aamusinayo oo aamus waxaan waa ceeb la dhahayo in laga daayo in cunuga laftirkiisa markuu yaryar yahay wadamadan waxaa la yiraahdaa waa inaad sheegta hadduu qofka meel xun kaa taabto hadduu wax xun ku dhaho waa inaad sheegta wuxuu raba ha ahaado waalid ha ahaado ama marti ha ahaato ama iskuulka ha ahaado waa in macalimiinta oo iskuulka ayaa laftirkooda ay ka warhayaan cunug haddii dhibaato iyo waxyaaba noocan oo kale la gaarsiinayo soomaaliya waxaa usii dheer dugsiyada qur-aanka waxaan maqlayaa macalin dugsi oo wax geystay isagana ayaga laftirkooda macalinka dugsiga waxyaabahaas hadduu sameeyo laftirkooda in la qabto oo cunuga loo sheego dugsiga marka loo dira haddii macalinka ama kabiirka meesha ama dad kale ama intuu jidku kusoo socdo arday uu yahay oo la kulmaayo laftirkiisa cunuga in laga hadalsiiyo la dhegeysto cunuga layasin aan la aamusin tan kale meesha bulshada ay ku kulmayso o dhan iskuul ha noqoto dugsi qur-aan ha noqoto meel loo diraayo ha noqoto dadka baabuur haddii la qaadayo safar la aadayo waddankan oo kale coachka sida oo lagu qaado oo kale everything in la tababaro in wax loo sheego cunuga aan la yasin aada loo difaaco walaalihiisa laftirkiisa la tababaro asxaabtiisa oo la tababaro in waxyaabahan aysan dhicin sida la socotid faisal hadday ka dhacaan waxyaabahaas oo kale wadamadan yurub hadday ka dhacaan waa ogtahay meesha ay gaarsiisan yihiin xadka ay gaarsiisan yihiin marka waxaa wanaagsan marka education oo based ah every maxaan ku dhaasin galinta aan kuu sheegay familka laga bilaabo
عروت والله لقحجيو إيش أسكول لذي دكس يدي قرانك ما ليه لسوق إيماني وحصلنا إن لقليو إن إنرجي لقليو الله تعبرو إن جينا أن لا أمسين الله لقيسه أديت أبشر دكتور أبشر رضي الله عنه هاي سألنا دعوة اللي خبرنا قادني مقالة كلا ينودين هنا وضب عن سياد نورس وعتم برنامج كأيوه هلك أوصلك اللي كان أيوه وحنش على بالمقال كلبات أو إسلا مقالة سكالك عيا أو ناقص ودري وريه هنا حسن فانتاستيك أو معلومات جود كسبسن لعدد أرنتن نحدد تلا قبل دير إسقال شركة حليم نقوم مقابو هذا ميت كيدو أبي يلا مقالة برع سمالا توش وعن arintan aad ku xanuunka badan ayaa ka dhacday magaalada tani gaalkacyo taariikhdu markay ahayd 16ka bisha 2aad 2018 waxaana falkaas geystay anin qabay gabadha geeriyootay hooyadeed gabadhan ayaana ahda ahaan 9 jir waxaana lagu magacaabaa Halima Abdirsaaq Abdullahi halka hooyadeedna la yiraahdo Farxiye Maxamed Salaad hadaba tifiga kalsan ayaa xariir la sameeyay eelada gabadha loo geystay afalkan kufsiga ah ee ku sugan gaalkacyo waa kuwana Sudan Maxamuud Ered iyo Cabdi Qadir Sahal iyo sidoo kale Jaamac Maxamed Xalane oo ah gabadhan waalidinteeda aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Jaamac Maxamed Xalane waxaan ahay salaadiinta adii ilaahay idinkeeda leeyahay odayaasha dhaqanka oo galmudug baan ka mid ah gabadhana adii ilaahay idinkeeda leeyahay dadkii waxaan ahay ehelada u ahaa oo adii ilaahay idinkeeda leeyahay laga galay dambiga awoogeedaan ahay gabadha adii ilaahay idinkeeda leeyahay meesha dhibaatada loo geystay waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadaas gabadha loo geystay gabadhaas adii ilaahay idinkeeda waxay ku noolay beesha hadii ilaahay idinkii leeyahay magaalada gaalkacyo gobolka hadii ilaahay kale mudug dhanka aad bullayn ayay ku noolay hooyadeeda waxa qabay nin ninkii hadii ilaahay idinkii leeyahay hooyadeed qabay bay la noolay ayada iyo saddex gabdhood bay ahaayeen saddexdii gabdhood mid ayada waa ka horeysay sidaas oo kale dhibaato loo geystay bay u dhimatay garow waana hadii ilaahay idinkii leeyahay dhibaatada loogu geystay waa la qariyay oo hadii ilaahay idinkii leeyahay waa la ustuugay markii tan dhibaatadu ay ku dhacday oo tan dhibaatada loo geystay waxa u geystay hadii ilaahay idinkii leeyahay Cali Jaamac Dugul ninka la yiraahdo oo hooyadeed qabay dambiilahaas oo hadii ilaahay idinkii leeyahay ilaahay agtiisa waxaan ku banaanay nidaamka dawliga ah ku banaanay hadii ilaahay idinkii leeyahay dhaqanka Soomaalida ugu geystay gabar iyo hadii ilaahay kale hooyadeed nin inuu naaga labadaba naagaysto sharciga muslimka iyo sharciga binaalaha iyo sharciga dhaqanka toosturka Soomaalida midna ma qabo ninkaasoo hadii ilaahay idinkii la falkaas faraxumada geystay oo gabadha u geystay markii gabadhaasi dhibaatadaasi ay gaadhan hadii ilaahay idinkii leeyahay markii la arkay inay sakaraa tahay ayaa waxaa loola cararay degmada ma aha hadii ilaahay idinkii leeyahay dawladda Soomaaliland oo walaalaha annahay markii halkaa la geeyay gabadhaas hadii ilaahay idinkii leeyahay halkaasay ku dhimatay waya bismillaahir rahmaan rahiim anuu waxaan ahay salaadiinta galmudug kamid ah odayaalka dhaqanka waxaan ka hadlaynaa maanta gabadhaas arrinteeda odayaalkii horeeyay ay ka hadleen oo sida dhibaatada iyo xaqdaqada ku dhimatay oo midii ka horreysa laga warbixiyey war qof soo maray inaan ku laabto ma rabo laakiin waxaan caddaynaynaa oo intaan horteeda ka sheegaynaa in fikirkaasi uu yahay fikir aad iyo aad dhibaato weyn ugu haya gabadhaas tii hore dhimatay iyo midda hadda dhimatayba meesha arrintaasi ka soo jeedana ay u baahan tahay maanta meel cadli iyo saanfal u baahan inay tahay waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warka waa intii odayaalku yiraahdeen wax ragasoo yaanan ma oran waayo weeye waxaan dowladda Soomaaliland ka codsanaynaa oo dhammaan ka codsanaynaa cidda markaan kiiska gacanta ku haysa in arrintaa loo gudbiyo cadli ka samafala oo arrintaas sida xaqsoorka oo cadaaladda uga samafala oo aan laga dhigin dhibaato midii dhacday in mid kale lagu kordhiyo annagu waxaanu ka mid nahay dadka arrintaas maanta doonaya dad 12 ma ahan intii odayaalkii hadlay baana warka muhiimaddiisu ku eg tahay laakiin inaan taakiidaan baan u istaagay waxaan aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u codsanaynaa kiiskaas in la gaarsiiyo meel cadliya in la geeyo oo ama gacan dhexdhexaada la geeyo ama gacanta galmudug lagu soo celiyo
وهذا دعوة ديال كاسي وحوها مقال مركلة أنو ديكا صوت ياري ناي أرنتا نحتين تلا إسلا قال كعيو كد عادي لوغو يستي كبدا عير حاليمو لغو مقعابو أو سيغال شركة أو إسلا ستاينو شاكني ميد كيدي هادا أويا لو إسبتار كبود إمي قارة دبرعو إسلا أرنتا سي أو كيس هادا أويا لا أرنمها بوليس كأيو نبطسو كدا سومالي لان أيا مقال كاسي أوها waxaa arkaysan ciwaanka halka inaannu ku qoranyahay kufsiga gaalkacayo wax laga yabeeyay dadka qaar ka ay u arkaan in magaalada gaalkacayo aanu dhaleecayno ama aanu wax ka sheegayno haasha dilla waxa ka cudurdaaran in taas magaalada gaalkacayo dad sharaf leh ayaa degan dad ehrudiina ehlu karama ayaa degan laakiin hal qof ama laba qof oo xun oo madamkeysta umadan waxba looga ma sheegi karo marka waxaanu arinta gunigeed waxa weeyahay dhibaatooyinka halka ka dhacay ee socotay ilaa iyo magaalada burco way arso noqdo in madashayda iyo dr abshir abdalla masuur oo isagu dhaqtar guuda seenka dhawaajinina ah ku taxawsay arrimaha aan general surgery ama qaliinka guud dr abshir arurteen halkan ku koreysa iyo ko Soomaaliya ku koraya dabcan farq weyn ba u dhaxeeya waxa ognahay in ilmaha halkan joogay sida wadanka inuu la deganay oo yahay dad aan waxba qarin opena wixii aan ay maqlaan wixii ay arkaan inay markaba sheegan anaga Soomaaliye dhaqankeenno dabcan si waas ka naqana ama wal ha noqoto ama ha noqoto aamus ama fadhiisa noqoto ama banaa ku soo ciyaar ha noqoto yani farq weyn ba inoo dhaxeeya aad iyo aad marka markaad aragto in arimahan Soomaaliya hadda ka dhacaya tani hadda ay ugu dambeysay iyo ubadkeena yar yar ee gudaha iyo dibadda ku nool maxaa kaaga baxay waxa aad iiga baxday horta saan sheegtay halkan waxa jiro in tababar la tababaro dadka maxaan ku dhahaa naars ah noqoto dadka knowledge ko dhan waxyaabo oo lagu qasbaa jiro oo safeguardian children lagu magacaabo caruurta in la difaaco oo dad fara badan aad ah la baro dadka caafimaadka ka shaqeeyaan ka baraan kuwa keerka sameeyo oo waalidi waxaas oo dhan ayaa la tababaraa marka waxaana jiro caruurta halkan aad ayaa macallimiinta iskoolka ayaa ayagana aad xoog loo saaraa oo tababaraan oo loo sharaxaa waxyaabihii dhici lahaa famil ahaan meedi ahaan waxyaabo fara badan ayaa Yurub ay ka dhisan yihiin ay ka diyaar garoobeen inay kaga hortagaan dhibka jiro marka annaga sida aad ka dhawaajisay maadaama aan cunugii hadalka lagu xiro oo aamus la yiraahdo oosan furfurneyn aan la dhageysanayn dhibaato weyn waaye in oo xadday ku dhacaan waxyaaba noocan oo kale ah haa xad dhaaf ama xad gudub nuucu raba ha ahaado fiisiga ha ahaado emotion ha ahaado neglecta wuxuu raba ahaado ma sheegi karo waxa aan ila wanaagsanaan lahayd in marxaladan aan ka gudubno oo aan caruurtii dheeg loo soo dhigo gudiyo la sameeyo inta waxaa jira caruurta dad difaacaba oo child protection sameeya ururo kala duwan hadiyad wa hagaag waxaan jecelahay marka muuqaalka ugu dambeeya oo ku saabsan arrinta ka bilaabatay magaalada gaalkacayo ilaa iyo haddana kiiskeedu aw yaalo magaalada burco ee gobolka Tugdheer ayaanu isku daynay ka kalsan ahaan inaanu halkaas warbixin gaara annaguna aanu idinku soo diyaarino waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wariyaheena magaalada burco Cabdiraxmaan Triko oo isaguna arrintaasi maalmihii u dambeeyay isha ku hayay lana socday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay iyo halka ay arrintaasi marayso taawasho aan mar kale waan mahadsantahay Faisal waana ku dhowahay barnaamijka madasha Kalsan TV sidaad ka warqabtay muddooyinka u dambeeyay gobolka Tugdheer waxaa ka taagnay dhacdo aad u la yaab badan taas oo ugu gubka bulshada afka Soomaaliyeed isla markaana si weyn u dhex qaaday baraha bulshada arrintaas oo ku saabsanayd gabar yar oo 9 jir oo ku geeriyootay isbitaalka guud ee magaalada Burco waxaana inaan taayari laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland taas oo xaalad caafimaad loogu keenay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer haddaba intaas kadib dhaqaatiirta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee ku sugnaa isbitaalka guud ee magaalada Burco waxay sheegeen in gabar dhan yar lagu faraxmeeyay ama la kufsaday waxaana arrintaas loo soo xiray mid ka mid ah heladiisa Saciid Maxamed Faarax kaas oo sheegay inuu inanta yar aabo u yahay inkastoo aanu dadaal xoogan ku bixinay inaanu helo ehelada inanta yar nooma suura gelin maadaama oo kiiskani lagu hayo baaritaan balse waxaanu dhacdadani wareysi kala yeelanay barasaab ku-xigeenka gobolka Tugdheer oo isagu faahfaahin naga siiyey qaabka ay arrintani u dhacday anigu gobolkaana mas'uul ka ahay waxa halka yaal meyd meydkaas wuu na dhibayaa islaanimo iyo xukuumad ahaanba hawsha anigu aan sheegayn waxay ahayd waxana waxay ka dhaceen gobolka Tugdheer meesha la yiraahdo dabadeena geeyimaad
hawsha gobolka Togdheer ka dhacday warqadaas uu ninkaas u qoray inay intaas ku fiisay u dhimatay oo aan aabana u hayay in la aaso taa warqad qoray uu leeyahay hale aaso inanta aabana u hayay kuwaasuna markhaatiyaal baa hadin uu aabo u yahay bay qoreen markii dambena way biirooday markii dhaqaatiirtii waxay ka daba tageen waxaa halkaa ku cadday in intaas ku fiisku dhimatay ayaa wacad markii dambena aabo wuu noqday cid kala soo baxday anigu asigana ma arag cidda kale gabadha dhashay ilmahana ee la sheegay ma arag cid kalena ma arag inta qura jirta waxay wuxuu baadhis bay ku jiraan ma caddayn karo baadhistaasu de baadhista boliiska leh ayagaa wixii dembiya meesha ku jira soo smaaraya laakiin marka qura ee dhibaatada jirtay waxa weeye qof ilma uu sito kala yimi gaalkacayo ay ku dhimatay halkan yidhi aabbaanu ahay inanta waa la kufsaday warqadiisana cadaynsade waa akrii doonta waana waxayn doonta inta ka sheega wax burco ka dhacay waa inta waxaan kala baadhisteeda booliiska leh faysal intaasi waxaa ku eeg warbixintii koobnayd ee aan ku eegaynay arrintii cajiibka ahayd amaba dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday magaalada Biraa xarunta gobolka Togdheer faysal aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Tiriko oo burco jooga gobolka Togdheer oo isagu noo qaaday dhigayay dhacdooyinkii u dambeeyay ee ku saabsanaa arrinta gabadha yar ee sagaal jirka ee arrintu ay ku dhacday kuna geeriyootay isbitaalka guud ee magaalada Burco. Sidaynu arkaynay Cabdiraxmaan Tiriko wariyaheennu waxa uu wareysiyo la soo yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer oo iyagu laftigoodu ka warbixiyey halkii ay arrinkaasi aw marayay iyo ilaa iyo hadda sida uu xaalku yahay. Waayey daawadayaal badan baa dabcan khadka telefoonka ku jira saan rajaynayo oo iyaguna rabo fikirkooda inay ka dhiibtaan. Aad baan u soo dhaweynayaa khadka telefoonkuna saad arkaysaan, waadna soo wici kartaan barnaamijka wixii tala iyo tusaale waad nagala qaban kartaan. Doctor Abshirna wixii su-aalaha waad weydiin kartaan. Abshir, aan soo noqon madasheena, waxaynu ognahay arrintan inay ka naxanayso hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo ay raggii kala tageen ama luqada afka ingiriiska lagu yiraahdo single mother oo iyagu keygood ilmo haysta una hanweyn inay mar kale ay guursadaan rag kale ay guursadaan arrintaas ma soo noqon kartaa cabsi bay ku abuureysaa haweenkii noocaas ah? Aad iyo aad cabsi ayay ku abuureysaa, laakiin waxaa wanaagsan maadaama wax walba ay suurtagal tahay adduunkan aan joogno wax walbana ay dhici karaan in ay taxadaraan oo maxaa ay fuujignaadaan ayaan tala ahaan aan siin lahaa. Marka ay gursanayaan, horta guurkana inay ka fiirsadaan qofka ay gursanayaan, tan kalena maxaa la yidhaahdaa in maxaan kulaa sida ugu wanaagsan ee loo ogaan karo dhaqsi inday wax dhacaan caruurtooda la noqdaan asxaab ay rada sheekaystaan, in adeerka wax buu halayn karaa, wax baa dhici karaa. Qasab maaha Soomaali oo dhanna ma aan annaga dembi ma saarayno oo Soomaali oo dhan ma xun, hal halka xun ee dhibaatadan keenaya si loo helo waxaa wanaagsan in waalidku uu dhegeysto, caruurta uu la noqdo, asxaab uu la noqdo ama fareen la noqdo oo hadalkoodana caruurta uu aada u dhegeysto ayaa ila wanaagsanaan lahayd. Way markaynu dhimaadno arrimahan iyo marka ay dhacaan daawooyin gaar ma leeyihiin oon ka hayn in ilmihii ama fisioterapi loo sameeyo ama in dawo noocyada dabcan dhakhtar waa waxaa aad ahaan loogu sameeyaa. Marka horta dhaawac hadii jiro dhaawac caadi ahaan dhakhtarka markaas isbitaalka la geeya ayaa daaweynaya. Inta hadda waxaan uga faa'iideysanaa isbitaalka maxaa la yiraahdaa ee Burco, dhakhaatiirta aadka u wanaagsan ee soo saaray ee helay gacanta ku dhigay ayaan aad meeshan uga faalinayaa. Runtii congratulations aan leeyahay raggaas, ayaan ku ammaanayaa halkan. Hababka loo daaweeyo waxay noqdaan, haddii dhaawac u jiro dhaawac waa la daaweyn karayaa. Hadda taas waxa u sii dheer wax la dhaho counseling, hadal ayaa lagu daaweeyaa cunug inuusan la korin, waxaan laga baabiiyo hadday koraana hadalkaas dhakhaatiirta psychology-ga ah ayaa ka baabi'in kara oo fadhiyo kala duwan oo badan iyagoo la fadhiisanayo oo isku dayaya in ay ilowsiiyaan flashbackgaas ama xasuustaas ama xariirigaas ama ka go-itaanka bulshada, waxyaabahaas oo dhan dhakhaatiirtaas ayaa loo gudbiyaa. Way khadka telefoonku dabcan saanu sheegnay waa idin furan yahay. Arrinta xigta waxay tahay haddii ay jiro abshir arrintani qoys Soomaaliyeed oo matalan ay ku dhacday oo arrintaas dhacday awgeed ay
guriga joogan ubad kale oo marka ilmaha la dhashay saameyn ku yeelanaysa? Aad iyo aad ayay ugu yeelanay, way ka dhaxayaan waxyaabaha ku dhaca walaalkood ama walaashood loo gaarsiiyay, aad ayay uga naxaysaa. Laakiin waa ayaga laftirkooda in la aminka aminaada ama sekuritadooda in aad loogu dadaalo siaysan wax u gaarin oo maxaan ku lahaa dhaawacana laga baabiyo laftirkooda dhaawaca soo gaaray. Waa runta aad iyo aadan kugu raacsanaa hadalkaas. Way wax kale oo counseling kale marka ay u baahan yihiin ama talaguud ay u baahan yihiin miyaa jira? Caadi ahaan waxay ku xidhan tahay hadba anaga hadda waxaan xoogga saarnay gabadhan 9 jirka ah ee la kufsaday, kufsasha ayaan saarnay. Laakiin waxaa jira kuwii kaloo dhaawaca ahaa, kuwii kaloo emotionka ahaa, kuwii kaloo neglected ahaa, maxaan ku dhahaa kuwaas laftirkooda waxay iyagana laftirkooda u baahan yihiin counseling kala duwan waaye. Marka kan abuse-ka ayaa aad ugu xun oo dhaawacaas ah, marka qof dhakhtarka oo psychologist ah ayaa aad ugu wanaagsan oo arrinkan gacanta la galay. Way madama tahay takhasus guud oo xagga cudurrada guud gaar ahaan general surgery ama qaliinka guud, ma dhacdaa arrinkan oo intuu fogaado qaliin gaaray? Aad iyo aad. Tan hadda dhibka keenayba waxaa dhici karta in qaliin inay galeen oo qaliinkii wixii ay suurtagali waayeen complication ama dhibaato ay dhacday ayaa dhici karta, dhiigbaxaa dhici kara, meesha dilaaca dhici kara, infection aa dhici kara, waxyaaba aad u tiro badan aa dhici kara. Marka qofka la garaaco ama meel ay jabto, jabniina imaan karo in lakabay noqonaysa. Marka qasab waa loo baahan yahay dhakhtarka in intervention ay sameeyaan ay ka hortagaan arrimaha noocan oo kale markay dhacaan. Way gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirna, waxaan jeclahay bal maadaama aad dhakhtar tahay in badanna howlahan aad kusoo dhex jirtay laba inagoo kala qaadayna qoyskii soomaaliyeed ee arrintan ay ku dhacday, tala guud maxaad ka siinaysaa iyo talabaad oo ah tala guud waalidada soomaaliyeed khaasatan hooyooyinka aad siinaysaa maxay tahay? Talada guud aan siinayo waxa waaye in caruurta aad loogu dadaalo oo maxaa la yidhahdaa aan hadalkooda la yasin, la dhageysto. Way jiraan qaar ka mid ah oo exaggeration sameynayo, kuwaasna marka la dabagalo waa la ogaanayaa dhibaatadii waxyaabaha jiro. Laakiin waxaa aad u wanaagsan in la sameeyo xataa haddii suurtagelayso, insha allah haddii Soomaaliya ay wada hadaagto, organization-na qaabilsan inay difaacaan caruurtaas, ilaaliyaan sida hadda ay ka jiraan UK iyo wadamada Yurub iyo Maraykanka ay ku jiraan difaac in ay loo sameeyo. Tan kale waalidka iyo caruurtooda inay asxaab noqdaan, ay isdhegeystaan, hadalla isdhaafsadaan. Tan kale in iskuulka, macalinka dugsiga, meel walba lala dilgareeyo oo lala socodsiiyo arrimahan inaysan dhicin, sidii looga fogaan lahaa, looga taxadiri lahaa, in xoogga aad iyo aad loo saaro especially caruurta, in maxaan ku dhahaa dhibaatadan gaarayso meel dheeray ku dhacaysaa, saas daraadeed in xoogga la saaro. Way aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay khadka telefoonka haddii ay suuragal noqoto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Si toos ayaad ugu jirtaa khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan malaynayaa inaanay usoo suuragalin in aw khadka inoo soo galo mar kale. Ayaan isku dayaynaa, fursad ayaan siinaynaa, dabadna barnaamijka ayaan soo gabagabeynaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa uu ka go-ay. Aad iyo aad abshir ayaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka iyo kasoo qaybgalka barnaamijka madasha kalsoonaan. Dabcan ku qaadaa dhigaynay guud ahaanba arrimaha iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa gabadha yareed ee 9 jirka ahayd ee lagu magacaabay Xaliimo Cabdirasaaq Cabdullaahi Salaad oo iyada ku geeriyootay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Dabcan daawadayaal badan ba khadka telefoonku jira, laakiin waa idiin soo suuro geli weyday. Waxaan isku dayayaa haddii ay suuragal noqoto khadkaas ugu dambeeya inaan qabto, laakiin waxaan arkayaa inaanay suuragal ahayn cillad farsamana ay jirto. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa daawadayaasha iyo guud ahaanba wariyayaashayda kala duwan ee magaalooyinka Burco iyo Galkacyo, Xasan Fantastic iyo Cabdiraxmaan Tiriko oo iyagu arrimaha barnaamijka kaalin la xadle ka qaatay dhanka farsamada. Waxaan mahadnaqayaa sidoo kale saaxiibkay Maxamuud
adigoo abshira aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayn doctor abshirka soo qabanka barnaamijkan khudwaadka dambena dhamaantayo intaan ku kulmi doono barnaamijkan iyo mid la mid waxaan idin ku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh